بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halka waxaan ku soo bandhigaynaa urur siyaasadeedkii ugu horeeyay ee soo bandhiga inuu markaasi talo u saaro shan xubnood oo ka mid ah ururkaasi waa SPP waxa uu hoggaamiya gariiqaan sare maxamed maxamuud xaashi timo. haddaynu haddaba soo qaadano ururkaasi oo in badan kusoo jiray dacwado kala duwan oo aakhirkiina uu ku guuleystay guddoomiyaha hadda ku meelgaarka maadaama uu ka tegay guddoomiyihii hore ayaa hadda saaxadda siyaasadda waqtigan aynu ku jirno waxay noqotay in taladii iyo qaabkii ay u baahnaayeen markii waxay iska weydiiyeen inay noqdaan bal inay markaasi ka fikiraan maadaama aanay isbixin karayn way yihiin ururkii ugu horreeyey ee si cad markaasi u qeexa hawshoodu inay noqonayso midaan taabogalahay. haddaba maxaa u sababa in ururkan iyo ururada kale iyo guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland markaad eegto dhinaca asxaabta iyo meelaha ay markaasi ka liigayaan halkii ayay ka timi siday ku timi maxaa keenay inay markaasi socon waayaan. haddii aynu taariikhda sooyaalka sida ay dimuqraadiyadda dalkeenna ku soo onkotay aynu ku bilowno saddexdii urur ee ugu horreeyey ee aakhirkii isku bedelay xisbiyada oo ay ahaayeen udub kulmiye iyo ucid oo noqon lahaa barnaamijyadooda marka laga tago dhinaca xeerka inay isaga mid ahaayeen oo ay ku salaysnaayeen habka markaasi uu u samaysan yahay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka taasoo ciddii markaasi urur kasta markaas samaysay ee ku suntanayd ee xogeeyayaasha iyo guddoomiyaha iyo tartan kagaba ku gashay markii ay ku guuleysteen ay noqdeen inay markaasi sheergareeyaan ama ay wada yeeshaan dadkii codka siiyey iyo xubnihii markaasi dhismaha dhinaca shuruucda iyo dhaqaalahoodaba u howlgalay ay noqdaan qaar isu bedela ama wax ku wada yeesha sida ay u noqon lahaayeen xisbi. haddaba tallaabooyinkaasi haddii halkaasi laga amba qaadi lahaa waa ay noqon lahayd diiwaangelintii ugu horreysay ee dadkii xisbi kasta u codeeyey ee kasoo kala jeeday lixda gobol ee dalku uu ka koobnaa run ahaantiina lagu qiimeeyo dhaqaalaha guud ee dadka iyo qeybaha markaasi bulshadu marka la eego inkamka dhaqaale ee soo gala oo noqon lahaa muxuu ku geesgaraysan yahay maxaa qofku uu bishii noqon karaa xeerarkooduna ay ku salaysnaayeen in qofka xubinta ah iyo qofka markaasi taageeraha ah ee la dhacsan barnaamijka iyo qaabka markaasi xisbigaasi uu u shaqaynayo ay kala duwanaayeen. xeerarka qaarkood haddii aynu raadayno ama wax ka xusuusano waxaa ka mid ahaa inay isaga mid ahaayeen in guud ahaan codadkii ay ka heleen gobolada saamiga marka lagu eego ay ku bedeli jireen dhinaca golaha dhexe oo noqonaya kii markii hore lagu yegleelay inta markaasi xilifada ahayd ee noqotay inay markaasi sameeyaan ururka aakhirkana ay isugu bedelaan inay xisbi noqdaan. qaabkaasoo markaa u dhignaa xilliga ay kasoo gudbaan doorashada shirweynahana ay u diyaar garoobayaan in lagu soo kordhiyo golaha dhexena uu isu bedelo oo la keeno codadkii gobol kasta uu ka helay markaasi biirsantka codadka markaasi uu ka helay xisbigaasi lixdaasi gobol ay ku salaysnaadaan in lagu diiwaangeliyo qof kasta oo markaasi u codeeyey inuu ka mid noqonayo xeerka iyo nidaamkana uu waafaqsanaanayo oo noqonaysa haddii contributionka marka shir laga yeesho ee la dejiyo ay noqonayso tusaale ahaan haddii 100,000 ama 100,000 oo qof ay ka taageeraan lixda gobol ee dalku ka kooban yahay iyaga oo dhinacyada kala duwan 9,15 sidaa u kala baxaya oo gobolba codadkii uu ka helay ay noqonayso inaynu sidaa u qiimeyno ayaa waxay noqonaysaa marka la dejiyo xisaabta marka xisbigu ku bilaabmayo hawshiisa wadaag ee wax wada yeelashada iyo dhaqaalaha oo na doonayo inuu markaasi beri ku howlgalo shantaa sannadoodna ay noqoto haddii tusaale ahaan 100,000 marka ay taageeraan in laguba qiimeyn karo $1 oo kale inuu qofku xubin ahaan marka uu doonayo inuu si rasmi ah uga mid noqdo xisbiga uu bixiyo. bil kasta waxaa markaasi u hoynaya 100,000 oo markaasi ka kala yimi lixda gobol ee dalka iyo degmooyinkooda oo ku salaysan maadaama dowlad yar oo xubnihiisu ay markaasi u dhisan yihiin habka xogeeyayaasha oo ku asaangaraysan qaabka dowladnimada ee markaasi ay u dhisan tahay sida marka wasaaradaha iyo markaasi laamaha dowladdu ilaa heer gobol ilaa iyo heer degmo ay iyaguna saas oo kale oo heer markaa xisbiya ay ku salaysan yihiin. muddada 5 sano ah ee markaasi talada loogu talagalay in isbedelka labaad ee markaasi loogu ordayo in mar labaad tartan la galo oo wixii markaasi xisbigii talada qabtay iyo ururadii markaasi mucaaradka ahaa ee labada ahaa ee xisbiyadii mucaaradka ahaa ee labada ahaa ay noqdaan inay kula tartamaan wixii markaasi uu gafay xisbigii talada hayay oo ay noqdaan inay markaasi ku gurubtamaan oo ay soo bandhigaan xuquuqda iyo qeybihii kala duwanaa ee uu qabtay inaanay markaasi daboolin ee ay noqdaan inay qiraan intii uu markaa 5 sannadood wixii uu ballan qaaday wixii ka fulay iyo waxyaabaha markaasi ay ku dhaliilayaan oo ah inay iyagu buuxin doonaan heerka wixii ay qabteen maahay wixii ka dhiman haddii la doorto oo ay iyaguna kursiga ku guuleysteen. arrimaha noocaas ah oo noqon lahaa in garaadka siyaasiga ah ee bulshadu uu noqon lahaa mid kobca oo heer gaadha run ahaantiina aakhirka noqda in dowladnimada
yar ee markaasi doonaysa dowladnimada weyn Britain sida ay ku bedeli lahayd ay noqoto in lagu qiimeeyo contributionka wadaag ah ee noqonaya halka dollar qiimihiisu marka Soomaaliland loo rogo inay noqdaan in uu doorashooyinka dhamaantii heer tuulo deegmo in gobol qaran intaba uu xaq u leeyahay inuu si soo taago maadaama dastuurku uu siinayo in qof kasta oo Soomaaliland diri uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto taasoo ku saleysan xuquuqda markaasi siman ee ah in inta markaasi doonaysa doorashada inay u soo baxaan oo golaha dhexe ee ku yimi qaabka markaasi heerka gobol ee codadku ay ku kala yimaadeen oo ay ku kala bedan yihiin codadkii markaa gobolada laga helay ay noqon lahaayeen in inta markaa doonaysa musharaxnimada ee tartanka xisbigu markaasi u soo baxda ay noqdaan qaar la yimaada barnaamijyo marka ay markaa golaha dhexe iyo guddoomiyahoogu ay dhageystaan barnaamijyada kala duwan ee ay soo bandhigeen inta doonaysa xisbiga hogaamintiisa inay ka qayb galaan ay noqoto barnaamijyadooda kala duwanaanshihiisa in lagu qiimeeyo hal barnaamijna ay ka qaataan kaasina uu noqdo in ay u doortaan inuu xisbiga hogaamiyo una noqdo musharaxa markaasi ay taageerayaan taasoo maanta keentay in dhaqaalihii xilligaasi 15 sanadood ay u biirayeen oo sanad walba marka la eego 12 bilood ay noqonayso in sanadkiiba 1,200,000 oo markaasi 1,000 oo noqonayso dollarka Mareykanka una dhiganta markaasi sarifku kulba heerka uu ku saleysan yahay in 15 sanadood uu ku buuxsamo yacni dakhliga xisbigu leeyahay haddaba iyadoo marka la diyaarinayo doorashada cidda markaasi ku tartamaysa xisbigaasi marka hore ahaa mucaaradka iyo xisbiga kale ee mucaaradka iyo xisbiga markaasi tiradahay ay ku tartamayaan ay noqonayso in Britain ee dhaqaalaha ay noqdaan wareegyadooda iyo qaybaha kale ee kaambiinada ay noqdaan inaan haba yaraatay hadda maanta waxa dhacay oo ah in xisbiyada iyo cidda hoggaamisa ay qoysaska ay ka soo jeedaan ay culayskooda ku dhacaan oo dhaqaalaha ayaga laga doono maadaama aanu xisbigu lahayn meel cashuur uu ka qaado sida dowladda oo kale laakiin ay yihiin in ay ku dhabarsabaan ama dhaqaalahoodu uu burburka ka soo gaadho oo dhibaatooyin farabadan uu ku hayo qofka markaasi xubinta ka ee hogaaminaya ee doonaya musharax ahaan xisbigaasi inuu musharax u yahay ay noqoto culaysku in qoys ahaan iyo guud ahaanba sifadu ka soo jeedo ay noqotay in culayskaasi ku dhaco oo maanta aynu dareemayno dhibaatooyinka ay koob ka soo qaadanay ururkan ugu horreeyey maadaama uu tallaabsan waayey kuwa kalena adkaysigooda iyo waqtiga ay qaateen ay noqonayso inay dareemaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidee ayaa isbeddelkaasi dib loogu soo celin karaa oo loo noqon karaa in xisbigu noqdo mid markaa dheeli tiran oo xuquuqda qofka uu tilmaamayo ee dastuuriga ah marka loo soo noqdo uu heer kasta oo markaasi ay noqonayso kuraastiisa in uu ka tartami karo xaqna u leeyahay inuu isu soo sharaxo taasoo markaa ay ka reeban tahay guruubaysi ama xulufaysi ama in laga galo qaybaha markaasi wadahadalka oo loogu noqonaysa ama noqonaysa in hebel aynu maanta ka dhigano talada oo aynu noqono in markaasi loo lumigareeyo si ay markaasi u noqdaan in isaga la iska rabtaago Britain intii taageertaysna sidoo kale uu isu garabtaago oo ay noqdaan kooxdaasi qaar iyagu markaasi qoysku dhiibkoodu noqdo in iyaga oo keliya ay wax ku meereystaan arrimaha noocaas wax lagaga bixi lahaa hadaba sida marka hore barnaamijyadu ay u abyanaayeen ama ay u bilownaayeen oo ahaa sida ay tahay in codadkaasi iyo golaha dhexe iyo guud ahaan musharaxnimadu ay xor yihiin oo ay ku kala tegi doonaan habka barnaamijyada ay u soo bandhigaan iyada oo xogaha xogayaasha kala duwan oo markaasi u dhigma qaybaha kala duwan ee heegalka dowladdu uu dhisan yahay hadday tahay dhinaca maaliyadda hadday tahay dhinaca arrimaha gudaha hadday tahay dhinaca dhaqaalaha hadday tahay caafimaadka iyo arrimaha siyaasiga ah oo dhan iyaguna ay u sameysan yihiin xisbiyada mucaaradkii in xoghayayaal ay u noqdaan qaybahaasi maadaama ay doonayaan inay xogaha ay soo ururinayaan meelaha Britain dhalisho ay ka imanayso ee lagu noqonayo xogahaasi ay tilmaamayaan inuu ka gaabiyey iyo kuwii uu qabtay ee uu ku guuleystay ay noqdaan wax qiraala oo Britain wax kasta oo markaasi uu soo bandhigay xisbigaasi intuu talada hayay aan lagaga masuugin wixii laakiin uu gafay ay noqdaan inay iyaguna ku ololeeyaan sidii ay noqon lahayn Britain in halkaasi ay uga siyaabo qaadaan oo lagu doorto laguna la xisaabtamo aakhirkana ay noqoto inay dadku markaa fahmaan dimuqraadiyaddu waxay tahay iyo qorisku dhiibkani waxa uu yahay iyo xuquuqda qofku uu u leeyahay inuu goob kasta u sharaxnaan karo oo kooxi aanay isku gadaami karin aakhirkana aanay noqon karin inay markaasi ku soo biyabeesho sida ay maanta xaaladu yihiin inuu qoys aakhirka ku dambeeyo tusaale ahaan hadii soo qaadano saddexda xisbi ee maanta tartamaya mid waxa uu hayaa talada laba xisbina waa mucaarad markaad eegto saddexdaasi xisbi ee markaasi la doonayo inay talada iyo hoggaanka sare ay ku tartamaan waxaynu dareemaynaa
labada xisbi mucaarad ee ucid iyo wadani in culayskoodu uu saaran yahay bulshooyinka ka soo jeeda taasoo noqonaysa kulba dhaqaalaha iyo culayska markaasi sida ay bulshadaasi ula wadaagto inay ku noqoto inay wax ku kasbadaan warbaahinta bishii miliyo kulaysma dhaafno reyga ka dhibo asalaamu calaykum waraxmatullah